dunila gudoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle ee xildhibaanada sharafta leh dadweynaha meesha fadhiya min sharafta ah ka soo qayb galayaasha ciidamada qalabka siga ammaanka sugaayo qaybahooda kala duwan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida nin walba masabka uu rabaa ku fadhiyo masab kastaa lahaado waxaan u mahadcelinaa oon ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaystay inkastoo xilku xilku oo culayskiisa leeyahay oo ma taqaanaa haddaad ku faraxda xataa laga yaababa inuu wax kasta ay ka yimaadaan laakiin haddana wixii aada soo doonatay markii aada hesho waa ku farxaysaa isla markaasna waxaan rabaa bulshada reer Hirshabeelle ee caawa halkan fadhida iyo midda kaloo na dhegaysanaysaba waxaan kaligay ku farxaayo ma ahan waxaan kaligay qabsanahayna ma ahan waa mas-uuliyad ayaga laygu dhiibay inaan u adeegaan diyaar u ahay meesha aan tegayana Hirshabeellaan ku matalaa wixii ka maqan oo xuquuqa iyo wixii ayaga ku maqan intaba waa la doonaa insha allahu tacaala si wanaagsan oo wadajir inaan u shaqaynaan jeclahay inaan mar walba Hirshabeelle ku soo noqdaan jeclahay caawana siday u dhacday doorashada sida sharafta leh oo loogu dadaalo loogu dhowr adeegay aan ka mahadcelinaa waana mahadsan yihiin boqolkiiba boqol dhammaan intii aan iscafino wixii ma taqaanaa muxuu ahay walaalahoo meeshaan isugu yimid kii ma taqaanaa guulaystay iyo kaa guulaysanba wixii waa laysla leeyahay maanta hadday kaa maqan tahay biriya ku soo maraysaa saas darteed aan iscafino calaa kulli xaal war asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan aa idilaha jaalim